iminkana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo midowda Yurub iyo Turkishka. Midowda Yurub ayaa iminka u gacan haatinaya xukuumadda Ankara ee Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo ay ku doonayaan baa leeyahay xilligan inay hogaamiyaan xukuumadda Ankara ay hogaamiso midowda Yurub, taasi oo ay uga gol leeyihiin kadib fashil iyo burbur ku yimiday baa layidhi midowda Yurub, taasi ay ku macneeyeen in dhaqaale ahaan iyo la dagaalanka cudurka coronavirus-kaba ay midowda Yurub ay ku fashilmeen. Markii la eega Biden, wadamada ku bohobay G8-ka ayaa guud ahaanba wuxuu cudurka u weeraray bay leeyihiin sida ay filayeen si ka duwan, taasi oo ay u maaray waayeen. Mareykanka wuxuu gaaray kumanaan halka dalal kale oon la filayn iyaga qudhooda inay la dagaalami doonaan oo iyagana aada u saameeyey baa layidhi warbixinta lagu yidhi. xogeyaha u hadlayay midowda Yurub ayaa sheegay in looga baahan yahay uu yidhi in Turkishka uu taagan yahay kaalinta loogu baahnaa, taasi oo kala jeeday in ay kasoo qayb galaan tartanka ay kula jiraan tartanka dhici doona baa layidhi, taasi oo lagu door doona layidhi hogaanka midowda Yurub. Taasina laga doonaya baa layidhi in dowladda Turkishka ay kasoo qayb noqoto, sababtoo ah baa layidhi waxay dowladda Turkishka iminka muujinaysaa layidhi awoodeedii ugu sareysa, taasi oo si aan ka gambasho lahaynba caalamka si cad isu tusta baa layidhi dowladda Turkishka saameynta ay ku leedahay midowda aan idhaahday wadamada caalamka. Midowda Yurub ayaa iminka quudareynaya baa layidhi walow aysan ay ka helin dhankooda, ayay quudareynayaan inay kusoo biirto weliba ay hogaanka u qabato midowda Yurub. Dhowaan ayay ahaday markii dowladda Turkishka hogaanka ugu sarreeya loo dhiibay gaashaanbuurta NATO, taasi oo dhanka fulinta looga magacaabay Turkishka ayay haddana iminka waxay quudareynayaan inay hogaanka midowda Yurub ay hogaan ka noqdaan, maadaama ay tahay baa layidhi dowladda Turkishka mid ku wanaagsan baa layidhi habdhaqanka iyo maamulidda, taasina ay keentay baa layidhi in ay wadamada qaar ay u arkaan baa layidhi wadan ay aamini karaan Turkishka marka loo eego wadamada qaar aysan is aamineynin Turkishka marka laga eego midowda Yurub dhexdiisa. Turkishka qudhiisa ayaa wuxuu cadowtooyo ballaaran kala kulmayaa baa layidhi wadamada ay saaxiibka yihiin, taasi oo ugu horeysa dhigiisa Cabdifitaax al-Sisi aan iraahdo, waa ninka iminka afgembi ku qabsaday dowladda Masar, kaasi oo ka toolisay hogaamiyihii xilka horu hayay ee Maxamed Mursi, taasi oo ugu dambeyn jeelka ku geeriyooday. Maxamed Mursi alla u naxariistee. Maxamed Mursi ayaa u geeriyooday cudurada dhanka jeelka kusoo weeraray, kaasi oo hore u qabay cudurka sakarowga iyo kaadimacaanka loo yaqaano iyo dhiigkarka, hase ahaatee ugu dambeyn dacdarro uu ugu geeriyooday halkaasi, taasina ay ka qaylisa baa layidhi hay-adaha xuquuqul insaanka ee al-Sisi fariimo iyo cambaarin dusha kaga tuureen, weliba ay amreen in maxkamad la soo taago. al-Sisi iyo dowladda Imaaraadka ayaa waxay majaxaabin ku hayeen waayidii ugu dambeysay dowladda Turkishka, taasi oo iminka saameyn ballaaran ku leh baa layidhi wadamada caalamka, qaasatan baa layidhi qaaradda Afrika iyo wadamada kale ay iminka sida hoose ugu dagaalamayaan baa layidhi. Dowladahan ay kula dagaalamayaan waa Syria iyo dhanka kale wadanka Libya ayay si qarsoodi si hoose ula dagaalamayeen. Lama ogo sababta ay u cadowtilmayaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dowladahani ay u diidan yihiin Turkishka horumarka oo ka sameynayo gobolka qaliijka, taasi oo dhabarjab ku ah baa layidhi hogaankii wadamada islaamka, taasi oo Turkishka iminka uu noqon doona baa layidhi wadan dhabarka u rita hogaanka wadamada islaamka. Imaaraadka ayaa u muuqda mid ku fashilmayo wadamada islaamka inuu hogaamiyo, sababtoo ah baa layidhi boqortooyada Imaaraadku waxay u muuqataa baa layidhi waa midda Sacuudi Carabiya, waxay u muuqataa mid ku fashilmaysa hogaanka, qaasatan ninka iminka jagada hayo ayaa wuxuu dowladda Sacuudi Carabiya wuxuu afku gelsha baa layidhi waayadii ugu dambeysay siyaasad qallafsan, taasi oo kalifta baa layidhi in kaydkii 2030 loogu talagalay dowladda Imaaraadka iminka u cunaya baa layidhi oo u isticmaalaya baa layidhi dhanka siyaasadda iyo hub inuu ku iibsado.
miisaanadii imaaraadku way dhuntay baa layidhi kadib markii uu cudurka coronavirus iyo isu kaashadeen baa layidhi dagaalo dhanka iyo libiya iyo dhanka kale ay ku qaadeen baa layidhi kuwaasoy ku fangareynaya maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaala hase haatee ugu dambeyn waxay u muuqdaan imaaraadku ku fashilmaya halkaasi walow la sheegay in maraykanku waa dhaweed gantaalaha difaaca uu ka rartayba haddana uu dib ugu soo celiyey is-afgarad dhacay kabacdi imaaraadka ayaa wuxuu cadowtooyadan ay salka ku haysaa layidhi oo ku haayo wadanka turkishka wadanka soomaaliya kaasi oo soomaaliya haddii dowlad ballaarata yeelato imaaraadka uu aaminsan yahay baa layidhi inuu dhaqaalihiisa afka dhulka geli doono kadib markii soomaaliya ay la sheegay in shidaal aada u ballaaran ee laga soo saari doono taasina ay wejigabax ku noqon doonto imaaraadka oo soomaaliya waxaa layidhi ay xiriir wacan la leedaha layidhi wadamada caalamka oy ka wanaagsan baa layidhi midka imaaraadka uu la leeyahay caalamka marka loo eego baa layidhi diblomasiyadda dowladda soomaaliya ayaa la sheegay in siyaasad ahaan ay ka fadhida baa layidhi kana wanaagsan tahay baa layidhi dowladda sacuudi carabiya walow dhaqaale ahaan ay imaaraadku uu ka dhaqaale badan yahay soomaaliya oo burbur kusoo jirtay soomaaliya muddo ka badan 29 sano hase haatee iminka soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid soo kabsanayso taasi oo imaaraadka walaac ku abuurtay iyo inuu xasilooni darro uu ka sameeyo gobolka layidhi taasi oo ugu horeysa baa layidhi yemen iyo wadamada libiya iyo aan idhaahdo syriaba sidoo kale imaaraadka wuxuu ka qayb qaatay dhanka kale waxaa layidhi mudaharaadkii ballaaraay ee ka dhacay tunisia iyo syria taasi oo warbixin documentary oo la helay ay caddaysay inuu adeegsaday baa layidhi xeelooyin farsamaysan iyo calooshood u shaqaystayaal laakiin ugu dambeyn oo ku fashilmay baa layidhi imaaraadku saameynta uu gobolka ku lahay marka loo eega baa layidhi turkishka taasoo iminka turkishka qudhiisa oo saameyn ballaaran ku leeyahay geeska africa soomaaliya ayaa ah baa layidhi istaraatiijiyadda ugu wanaagsan baa layidhi markii loo eego geeska africa taasi oy baa layidhi dhanka biyaha iyo berigaba marka loo eego taasina ay sababtay in wadamada qaar soomaaliya oo nabad naqan ay iminka ay ku qasbanadaan baa layidhi inay usoo tartamaan in soomaaliya ay cageeda isu istaagto haatee imaaraadka ayaan dhankiisa raalli ka hayn in soomaaliya cageeda ku istaagto sababtoo ah baa layidhi imaaraadku wuxuu doonayaa inuu soomaaliya arbushaad oo ku wada isigoo u adeegsanaya baa layidhi maamul goboleedyada iyo waxaa layidhi maleeshiyada calooshood u shaqaystayaala iyo sidoo kale waxaa layidhi kooxaha mucaaradka ah sida siyaasiyiinta iyo waxaa layidhi xarakada al-shabaab oo kaleetood xaqiiqdii waa soomaaliya wax kasto inkastoy ka baxan tahay haddana waxaan soomaaliya si dhammaystiran u dhammaystiran baa layidhi ciidanka qalabka sida walow ay waayadii ugu dambeysay soomaaliya uu soo kabsanayay sirdoonka iyo militarigaba guud ahaan taasi ay iska kaashteen baa layidhi soomaaliya mahadcelin ballaaran uga jeedinaysaa dowladda turkishka iyo maraykanka iyo wadanka italy taasi oo ciidamo kala duwan soo saaray sidoo kale dhowaan ay yeeday markii kenya ay ka qaylisay markii 1,000 askari oo ciidamo oo arday jaamacada ka baxday loo qaaday turkishka taasi oo lasoo barayo sida duulimaadka bayloodyaasha ama duuliyaasha laga soo dhigayo ee ciidamada dagaalka ah kenya waxay tiri kun baylood wadan afrikaan ahoo qaba ma jiri iskaba daayay ciidamo dagaale oo bayloodya ah maba jiriyey bay dheheen ay ku doodeen kenya gudheedu caro xoogan ayay ka muujinaysaa qaabka turkishka oo u maamulayo soomaaliya taasi oo kenya wajegabax kuwaas marka loo eega baa layidhi kenya oo siyaasiyiinta u yeera jirtay hase haatee waayadii dambeysay waxaa afka cid u daray baa layidhi madaxweyne cabdulaahi farmaajo oo siyaasadda kenya guud ahaanba dhigaha ka furaystay taasi oo kenya ka caraysisay kuna qasabtay inay dhowr jeer maxkamadda heeg lasoo laaba bay dhaheen dacwadii badda taasi oo ay codsadeen dhowr jeer in la laabo sidoo kale maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhigiisa ka fureystay si kastoo ahaataba kenya ayaa hadda ugu dambeyn waxay warqad u dirtay dowladda aan idhaahdo maxkamadda i c j taasi ay ku codsanayso in la joojiyo dhegeysiga dacwada maadaama coronavirus oo kenya haleelay iyo wadamada caalamkaba khaasatan ay ku doodaysa weliba kenya in qareenadeeda ay ku xayiran yihiin wadamada
caalamka qaarkood. Lama ogo halkay ku dambeyn doonto, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qudheeda ku gacan sayrtay inay warbixintaas taageerto, sababtoo ah bay Soomaaliya waxay quudareynaysaa iminka anay ku kalsoon tahay in dowladda aan iraahdo in laga diido dowladda Kenya codsigeeda ay diido maxkamadda ICJ ay gaashaanka u daruurto deetana Soomaaliya xukunka maxkamadda ay ku kalsoon tahay ee ICJ ay dibadda soo dhigto. Lama ogo Kenya ayaa la sheegay xilli aan sida u fogeyn inay 5 calaamadood oo ka mid ah calaamadaha badda ifiya u yiilay Soomaaliya iyo Kenya inay burburiyeen baa la yidhi doomaha nooca dheereeya iyo diyaaradaha gumaati u kacay helicopterska oo iska kaashanayo xilli ay howlgal ka fuliyeen baa la yidhi badda qaasatan meesha la yiraahdo Greenley iyo Gudhaa meel ku aadan. Lama oga xaqiiqada, laakiin Kenya ayaa waayadii dambeysay dowladda Soomaaliya waxay kula jirtay dagaal ballaaran kaasi oo ay u adeegsanayso dhanka warbaahinta. Dhowaan ay ahayd markii la yidhi dowladda Kenya waxay tababartay 1,000 warfidyeeno kuwaasi oo professional ah oo sida Soomaaliya dacayad uga fidiyaan iyo qaarkood warar been abuur ah. Warbaahintaas ayaa warfidyeennadaas ayaa qudhooda waxay ku doodayeen Soomaaliya qaarkood Soomaaliya intaasoo sano ayaan hoosta ku haynay, laakiin ugu dambeyn waxay noqotay waraabo la korsaday. waxyaaba noocaas ayay waayadii dambeysay ay ku doodayeen. Warbixintan oo dhammaystiran waxaan faaqidi doonaa markii ay ICJ ka soo jawaabto warqadda ay Kenya ay u dirtay ICJ, laakiin halkaasi hana joogta iminka. Fadlan wararkeena dambe aad ka ogaan doontaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad wararkeena share garayso iyo muuqaaladeena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad subscribe saarto, asxaabta kalena aad gudbiso, like share-tana hanaga ilaabin. waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.